إن أي سوج دي سؤراه دي كو جهان تاغر دي هالغن كا أيان عبد الدقيس هابون. السلام عليكم آدي يا دم حدسنتين. السلام عليكم مقعي قو أيان عبدي هالكم وحان روانا كو سوج ديو غيرار يروكو سابسن أغادينيا غيرار كمقعي سوى حالي رادا أغادينيا يقول أغادينيا يقول ogaadeen iyay guul dhaawac iyo dhibaato dhibixii ku soo maray maanta aad ka gudubto geesiyaasha jawxa halgan dheer u soo maray xornimada soo ifaysay calanka loo babinayay caalamkuna dhamaantood jawxa garab istaageen taa waxaa cadaynwa ciidamada jawxa dhiig iyo naftaba huray dalkii wuu xoroobo madhex maro wayaanuhu ogaadeen iyo idil wayaanihii dhaqaaqyo waqtigiisi baa dhacay way dhalatay guushiya geesiyaasha jooxiyo shacabkii mintidaye dhibkiiyo rafaadkiiyo qoriga u adkaystaa goobtii ku soo haray ma lasin badan buu maatida gumaaduu cagta hoose mariyo maantana maxkamaddii aan la raadin jirayba wejigiisa taallo beentii dhammaato kama weecan karayo waqtigiisi baa dhacay damana waxmoogow ciiddaadii hooyaad wayaanaha ka gadato adiguna wayaanaha waxba iima dhaantide waqtigaagii baa dhacay dalku wuu xoroobay ee darajadeed ku leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa hagaag thank you waa mahadsantahay poomka gabayga ay inoo tirisay gabadhaas dhallinyarada ah waa ayaan cabdi oo ka timid Windsor Ontario